dhibaatada inay haysato waxa weeyaan haddaan anagu maanta anigu aan oran lahaa war aniga kaasa iga fiican, kaasa ayaa aniga wax taraya, kaas ayaa waxaa la yidhaahaa horumarkayga haya, kaas ayaan anigu kalsoon ku lahay. Anigu waxaan anigu aaminsanahay soomaaliya beri hore waxay noqon lahay sida maraykanka iyo jarmalka iyo meelunban gaari lahay. Madaxdeeni education ma laha ee waddanka ay ku wadaan, waxaa keenay qabiil baa laga doortay, qabiil baa meesha lasoo firisay. In aana waxa qoon baa soomaaliya maanta hogaaminaya, in aana talahayn baa meesha hogaaminaya. Marka saa adigu doonaysaa inaad taa nolol fiican u yeelato, adigu xaq waxaa u leedahay waxa weeyaan caafimaadkaaga, inankaaga intuu iskuul wanaagsan u tago, waxaa la yidhaha inankaagu markuu jaamacadda mayo intuu shaqo u helo, inankaagu waxaa la yidhaahaa inuu markuu guursado caruurtiisa nolol wanaagsan ay ku noolaato. Afartiina soomaali haddaa tahay ma haysid. Maanta xanuunka yara korona ugu fudud hadduu soomaaliya soo galo, miidkeena saasaa loo tirnaya. Moosaw, biixiyow, diiniyow, nin wax ku talaya ma jirto. Farmaajow, nin kastaba isagaa qolkiisa isku soxoraya saan uu harigu ku qaaday. Inshooranka adduunkan caafimaadka, inshooranka ugu muhiimsan waa caafimaadka. Bini'aadam haddaan inshoor haysan wuxuu ku nool yahay. Waxa kaleba ka kale iskuulkan kale iyo waxaan war caafimaadkaaga haddaana dowladdu aanay kaa bixin karin, aanay shirkado insurance oo caafimaadka aanay soomaaliya gebigeedaba aanay jirin, waxaa la nooshahay qabiilkan iyo laandheerahan iyo calamadan iyo madaxdan iyo waxaan ka hadlaysid waxay tahay mays weydiisi qofka hadduu dhaawacmayo hadday dhibaato imanayso anuu haysan ma wixii cilaajii wuxuu na nool yahay. Waxaana nooshahay hadda anugu lacagtayda yaraan shaqaysanayo ee caruurtii cuntada ugu tala galay aan caafimaad ku bixinayo, waa inaa xuquuqdaada aad si fiican u dalbataa. Ninkan meesha ku fadhinaya wuxuu yahay dowladda soomaaliya federaalka la sheegaya waxay ku fadhidaa xisbiyadan lasoo imka xisbiyaa jira xisbiyadan barnaamijyadooda waxay tahay anugu qabiil ma jecli taa qofka ku tagay ara wallahi xaqiiqatan anee ninka wax taraya aabay ah waa inuu qofka sow soomaali taa uu ogaadaa oo maskaxdiisa gashadaa. Ninka aniga wax taraya ayaa aniga aabay ah xisbiyaa maanta ka jira federaaliga, laakiin maanta anigu cutan xamar ka taagan barnaamijyadii haya waxay tahay doorashadiina wax yar baa ka hadlay. Miyaa aragtay nin barnaamijkiisa ka hadlaya? Waxaa arkaysaa nin kule farmaajo ka kala arkaysaa cabdishakuur iyo odayga iyo dadkaas waa dad waalan, dad yacni iyaga ishaysta. War anagu qof ishaysa ma rabniye? Barnaamijkaagu wuxuu yahay cabdishakuur, barnaamijkaagu wuxuu yahay xasan sheekhu, barnaamijkaagu wuxuu yahay waxaa la yidhaha shariifu, barnaamijkaagu wuxuu yahay war farmaajo, barnaamijkaagu wuxuu yahay war waxaa la yidhaha xisbi kooda barnaamijyadiin waxay tahay soomaali baana barnaamij baa rabnaa, wax horumar nagaasiye baa rabnaa. Ma isweydiisee soomaaliya su-aashaas xagaasna ka taagantay fifa federaali, fifa waxaa la yidhaha fulaan, fifa xisib wada jar, fifa xisib bahamelo, fifa xisib bahalki, war barnaamijkiisu wuxuu yahay. Anigu ma rabi inaan nin ku teegaaro qabiil, anigu waxaan rabaa barnaamij intaan ciddaan ku teegaaro. Anigu soomaaliyeed baan degaa, xisibka wadani baan teegaaraa. Barnaamijwiis toban sano ka hor waxaa teegaari jiray xisibka kulmiya ee tuuga dulmi markii dambe u bixo ma iga baxay, laakiin caaqal beeb wuu sheegay wuu iga dhaadhiciyey waxaan kuu sameynayaa, waxaan kuu dhisayaa, waxaan waa inuu qofku barnaamijka ama xisibku wato barnaamijkii soo dhiga. Doorashadu wax yarba ka hadhay, nin hal barnaamij soo dhiga ma jirto. Farmaajada laftiisa ciyaar ciyaar kuma iskoota iyo ciyaar suurnimo war iskaada gobolladare barnaamijkaaga noo sheeg ilaa doorashadu baa soo dhawaatay laga dhaadhicide inta ku doorlo mar labaad ma laga hayo. Marka waxaa wanaagsan inaa caqliga saliimka aad ka shaqaysid. Ninkan ku fadhiisanaya kursiga ee magacaaga ku fadhiisanaya ee awoodda hadhow kugu sheeganaya ee ku xidhi kara ee meel kastoo kaa tuuri kara waa inaan gartaa barnaamijkiisu wuxuu yahay, wuxuu itarayaa. Maaha inaana qabiil ku teegaaro ani qabiil wuxuu itaray waa kaasa cidnaan baa nahay intaasoo sanadoba gawey ka shaqayni hala rubadoo shilna mayna siin ka qabiil waxuu ku tarayaa ma jirto. Waxa wax ku taraya waa waxa adigu xuquuqdaada inaad raadsatid aad ka hadishid waa ninkan uu ahaa adigaa madaxweyne ii noqonaya. Haa qabiil dhinaca iga dhig, qabiil waa ka xagaa soo dhigay afartan sano waa kay soo baabiyey, afartan sano waa kay soo baabiyey, waa ka caruurteeda gaala ka dhigay, waa ka khaniis ka dhigay, waa ka karaan waxba igu sameeyey, waa ka ibaabiyey, waa ka ma intaasoo sanado qaxooti aan ku ahayn oo jereysa ku dhashay waxaa ii haysaa. What you have karaamad maya haysaa, ina karaamadda ugu muhiimsan karaamad maya haysaa, karaamad la'aan baa haysaa. Meeshaan taga adduunkaba soomaaliga xumaa bay la leeyahay, dowlad la'aan baa haysaa,
dowlad dhisan oo nidaam leh oo system leh ma haysta oo aan kugu teegaaro. caafimaad maya haysaa? adduunka oo dhan caafimaad buu leeyahay. dowlad baa lacagta ka bixisa, inshoora ka bixisa, adigu ma iga bixinaysaa? caruurtaydu waxaa la iskuulo wanaagsan ma haystaan, ma fahamsan? iskuulka tacliimtoodu wuxuu noqonayaa? waa inuu siiya barnaamijka tacliimiga iskuulada lagu dhaqayo, systemka lagu dhaqayo, waxaa caruurta la baraya, waxaa la samaynayaa. nolosha gurigayga aniga ama kajalal baa joogaa, gurigayga maanta haddaan shaqeeyo anaas ka bixiya, haddaana shaqeyn dowlad baa iga bixisa. oo waxaa la yidhaahaa inshoorans baan leeyahay, haddaan shaqada ka tago amba dhibaata ay timaado dadka dowladdu ku qasbantata lacagta iga bixiso. heerkaa waxa gaadhsiin kara waa adiga, maaha isaga. ninka kursi ku fadhiisanaya tala ma hayo, adigaa talada haya ninkaaga shacabka. waa inaa muddada soo socota aan daqalka saarnaa, waan waxaa noo haysiin what you have barnagaraamka haysaa waa maxay? aniga nin qabiilna haygu dooran, xildhibaanna aniga aygu siin, waxaa layidhaahaa ninkan aniga xildhibaanka aniga mii matalo. anigu waxaan rabaa waddan baan rabaa, dowlad baan rabaa, nidaam baan rabaa. ninka aqoonta leh ee cilmiga leh adeer ma noo dhigaysaa meel? qabiilku doona ahaado, jareer ha noqdo, hawiye ha noqdo, waxaa layidhaahaa bahalkii isaaq ha noqdo, cid kastaba ha noqoto, daarood ha noqdo, war anigu waxaan rabnaa dad wax taraya, wax ummaddan wax ka bedelaya, dad dhulka u shaqaynaya, dad maskax leh. waayo dadka kula shaqaynaya huuis waayo dee noo sheeg, iminka dad baa xisbiya furta iyagu baa hadlaya. miyaa aragteen xisbi xamar ka dhisan oo afayaankiisu hadlayo? miyaa aragteen xisbi xamar ka dhisan oo waxaa layidhaha xoogayiisu ka hadlayo? miyaa aragteen xamar xisbi ka dhisan oo kii qaybta waxaa layidhaha diyaaradaha amba duulista ila waxaasoo dhan baritola adiga wasiiro ku noqonaya anoo adiga bay madaxa caloosha kaga fadhiisanayaan maskaxda maaye. nin keliya baa meel soo tagtaagay xagga carcaraya, rag unba xagga carcaraya, war afarta mar leeyay baasha la weydiisiyo, waa inuu soo saaraan dad kala shaqaynaya waayo, brograamku xisbka iskuu leeyahay waa maxay, nidaamku u leeyahay waa maxay, waa inaa anigu aan ku doortaa choice-ka waxaan aniga ilii qabanayo, maaha qabiil. wallaahi aynu qabiilna maynayna gaadhsiinin, aana weligaana meel ku gaarin, aana weligaana waayo dee adduunka waa isagaaba kaa reebay, isaga kaa reebay. aniga qoxeed waxaa ka dhigay waa qabiil, adigaagay daawanaya yurubtan jooga ama meelaha jooga qabiil. ma sanad kastaba waxaa la yidhahaa webigeena webi baa inagu soo jaba, waxaa la yidhahaa waxaa maqlaysaa muddo kabacdi kuleelaha dadkii haraad baa dilay. waxaa keenay waa caqligaaga adiga ninkaaga shacabka, caqligaagana qabiil xaggan kaga fadhiistay, nin la yidhaha qabiil gudaha kaga fadhiya oo korona inta ku dhaca u baahan.